dad shacab ah hooyo iyo wiilkeedii yaraa lix caruur oo kale ayaa ku dhaawacmay guryo badan ilaa 8-9 guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey hantidii shirkadihii telecommunicationka ee ceel waaqi eeriyadaasa mar kale haddana soomtal iyo hormuud baa lagu burburiyey waxaasoo dhan runtii waxaad gudub waan cambaaraynaynaa waxaana rabnaa halkanaan uga sheegno dowladda kenya had maanta laga bilaabo ciidamada cirka ee kenya duqayn kasta ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska amisom iyo dowladda federaalka soomaaliya iyagoo aan ku soo wargelin dowladda federaalka soomaaliya iyo taliska guud amisom ma fulin karaan wax duqayma kumana soo xadgudbi karaan xuduudda taas waa taa magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid a ceelwaaq waxaa ka mid a ceelcadde waxaa ka mid a cawsqurun waxaa ka mid a dhadhaable xuduudaha waa garanaysaa magaalooyinkaas u dhow gobolka gedo xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeliyey aad baan u cambaaraynayna waana ka xunahay waana u tacsiyadaynana intii gabaryootay dhaawaciina wuxuu inoo jiifaa caruurtii isbitaalada ilaahay inuu boogee dhayo ayaan ilaahay weydiinaya qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada soomaaliyeed ee dalalka dabadda tababarka ugu maqan sida la wada socotaan dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa qaarna dalka dabaddiisa ayaa tababar loogu diraa intii dowlad diska soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinayna qaarna ilaa hadda inoo tababaraan qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan ciidamada soomaaliyeed ee tababarka ku maqan sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa waa qof fara majuur ah qaangaar ah go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku bedesho dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyeynaynaa inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekeynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid arrinta lagu soo celcelinayo eritrea horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin ba eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin horena waa u sheegnay qayb unbay ka yihiin waddamada inoo tababara laakiin ma jirto ciidan soomaaliyeed oo ka dagaalamay etoobiya ciidan soomaaliyeed oo qabsaday tigreen ma jiro ciidan soomaaliyeed oo aksuum dul fadhiyaana ma jiro waxa laga yaabaa shacabka soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto waa ilaahay mahadii beri dhoweydun bay ahayd markii laysku haystay xeebta liido ee lalahaa ciidamadii etoobiya xeebta liido maraya maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada soomaaliya aanay tigreen qabsan ma jirto ciidamada etoobiyana waa ku fil taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay oo markii sagaalaad oo markii tobnaad mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa sababtaay dadku waa human being waa bini aadam siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda sababtoo waa sir qaran nooca loo tababarayo inta loo tababarayo qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee la mataartanka laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajenda doorasho ka dhigteen kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan sacabka bala wuxuu arkay bala habeenkii sacab tumaysa markaa wuxuu yihi sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin
arrimaha dhacaya arurta la leenayo xadgudubyada Kenya wali ma aragtan hal siyaasi oo ka hadlay hal siyaasi oo leh waxay u dhimanayaan arurta maxaa loo dhaawacayaa maxaa loo duqeynayaa maxaa loo burburinayaa hormuud laga rabaa maalmoon xasanta loo bag ma jiro ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan